الو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا تشرف لهي من الكستو عالمك كتشوكتان ومسكينك يا الله أعد الله الحمد لله رب العالمين ونوله وعتقنه مدما شرقول آد قدرا وآد حن وخارجنا أيا dacay badarteen de ilaahay ma tiska leh dhalinyaradii ajalada duubtay aad bay u mahadsan tahay raggii sawirada qaaday aad bay u mahadsan yihiin wamaa yaclamu juluud rabbika ilaa hu subhanahu wa ta'ala nolat ma dhici kartaa laakiin soomaali inay ku lug leedahay ma dhici kartaa boqolkiiba sagaashan haranshiil umalayn mahay walaalahay beelaha ugu inay miskiinka la ku qarijinayaan magaalada dalka burayaga beeshi saqayd waxaas iskala weyntahay reconfortii waxaas ka suuroobaan aan dhaqanka saxayga leh ee Canada American ee meelo fara badan daarooda yahuudiyaha ayaa sameeya isqarijintaas ee marka umalayn mahayo in daahir cala sawiriyaha lacag soo siiyay isku dayay inuu iga xiro Facebook iyo hadda ka hor malayn bayo daahir ciiso sajeeso buufa iga xarisnimada ku faari jiray inuu ka dambeeyo waxaan u malayn mahayo in al-shabaab ay ka dambeeyaan waxa kan oo harka cad dalka Mareykanka gudihiisa ay marayso in la isku weeraro yani ilaahi baa badbaadiyay yani walaal ciirsaday anigu ku dhawaaqaya police help dadka qabta waa arayada la adeegsado wadankan marka qofku meesha waa waray aan ka leenahay inagu kale sasa la dhahaa marka gaari baa u diyaarsanaa gaari aan Soomaali baa tagnaa oo asaguna iska dhigayay in asagana la dhacay wax cilmi iska dhigay laakiin uu ag tagnaa qolbariga Soomaaliga ayagana gaari uu bilaa taar ku ahaa marka alxamdulillaah ilaahay waa badbaadiyay gaarigii markii ma gaarin kare gaari kale markaan ay tageen oo qafuulan waa arreen marka alhamdulillah rabbil alamin I'm fine wa nolahay wa badbaado qaba sabal mariyolay umalayn mahayo inay isku kharijinayso qurbaha arintaas waxaan leenahay laga joogsado waxaan sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ugu yeeraya inay gacmaha isqabsadaan oo ay gudbaan qayb sanaanta ay ka gudbaan qabyaalada ay ka gudbaan najisnimada daarada dulmiga jooji isaaqo dulmiga jooji hawiyo dulmiga jooji ila aan ka dhintsa sab ku haynaa markii nacayo naac afki qiyaalaysiga ii arag dulmiga hal la jooji ummada Soomaaliyeed ay isku hayso hal la jooji hal jooji buurinta la buunbuunay waa faqash iyo waa hawiyo iyo waa isaaq iyo waa kan iyo dad muslimiin oo walaalaha ah weelka ay dhiiga ku dhacanka in la gowraco ama la dilo ama la laayo ad ka shaqaysid ama ad ku talisid xaraam marka horta meesha anigu taagan ajaladu way ku duubnay hadda nin Soomaaliya oo sartaan anigu 800 oo kun oo heshiiska aan galo aan saxiixay meel turbiya lagu ciyaaro yaa ela murmay hora meesha sawiraan ka qaaday waxaan meeshaan heshiis baan saxiixay ku bayo aduuna tenant baa ka tawa ku gareysan meeshan Cismaan dumada yiraahdo inkastaa markaan u dhaqaaqay oo aan soo wareego ninkii aan xogaas qabanay jirta dhexda isku qabanayba ninkan baba direct ma marka dhinaca waxaan ka leeyahay Soomaaliyeey dalkan taleefanka Mareykanka halka cadba lagu dhacaya anoo jooga magaalada Memphis ila 8-9 saac kaan u jirta waa magaalada madaw degan yahay marka waa ila tiri waxay leeyihiin taleefanka banaanka hawsa saari banaanka hawsa saari taleefanka banaanka hawsa saari aluu joognay oo lagu tiriyaa lagu dhacay waxaan kala ku leeyahay madaw ahsaan haw sameynin cadaanna ma ahsaan haw sameynin wadankan adoo waliya qof naftada ay sadaaray tahay istaag Soomaalida Allaah suu yaqfa taqaanid
نفطه ديك دعيسو هاو يستاك عاقل نفطه راح ديك الله قاعد ودع لا المريس هاو يستاك دا غدا هذاك مو سو قرعان شيل ناسين بسم الله وين ترى دي لا يقول معي ان وحا جرى دليره فر بدل او دور اه او مغالاه لو دلي غير وحا جرى سبب مقايد كصبحاي ولي حرور دلي ود غرانسان مقايد لو ورتوقتي yar waxa jiray yar kasay amr dhaamo maleeyaa allah ibn xariista yar sawir reer marixaan oo meesha hadaan taagnaa gadaashay lagu toogtay qayd oo garaysan haday somali galbeed baad ay sata somali ethiopia restaurant baad ku taala markaa wadan kibilad marka wax yar bal ugu dilaya hadii markii qorshe la soo sameeyay oo set up in lagu toogtay hada wala sameeynaa marka waxaan leeyahay ummalayn ma haya daair ala sawu iyo xirti soo inay ka dambeeyaan markay facebook ka jabsadeen oo facebook isku dayeen oo facebook u dacweedeen oo hackers ay hire gareeyeen oo ummalayn ma haya daair ala sawu saaxiibtii ay ka dambeeyaan ee cunuga carab ah ay ciyaal kale inta ciyaal soo wacan lacag siya ummalayn ma haya inay ka dambeeyaan ummalayn ma haya waxaas inay sameeyaan laakiin waa moriyaan oo dhici kartaa dana maartay say waxaas ay sameeyaan marka waxaan leeyahay innagu waxaan isku ogeyn afka inaan nuwalooba hadal oo wixii xaqiiqa ama run ama facts ah oo aan been ahayn oo lillaahi oo soomaali anfac u leh oo dalka anfac u leh oo diinta soo bandhig haddaa dulmi arag soo bandhig haddaa qabyaalad arag soo bandhig haddaa eex arag soo bandhig haddaa cadaalad arag soo bandhig laakiin in dhalinyaradii soomaaliyeed la isku kiciyo oo la isku diro isaaqo isaaqo faqash isaaqo war isaaq iyo yaa dilay ku idmaayo ya daarood waa walaalo degan walgoodo degan weyna wada deganaan doonaa oo ana siira oo SLM shaqto oo qatar ku ah jiritaanka dadka waqooyiga Soomaaliya inay maamul dhistaan ayaa jira waasi ay ay bish daarood aan baray bish daarood waxay ku sheegayaan faqash waxay ku sheegayaan afweyn waxay ku sheegayaan digyaha hadda way isku kula mid doonaa marka way in walaalka ayo degankii kula tagan والله غير البنت وافقش وسجل وافقش مريحه وافقش تاكل ده واي هي سيبكو امنيه سيبكو عروسك امنيه دجاج اسكو امن سيبكو امنيه نروش نروش تطير وبايل معناها مركو عين كاسا فضلا توجيه اسكو درك ددك دجاجك ودا دغن ولالها او مسلمكا ويركا سكيا اسكو دريسا سيدو كلو حنا يحي اولياش بيش هوي امرنا نو سو خرت شاتي على الشباب marna noo soo xirta shaatiga maxkamadaha marna noo soo xirta shaatiga USC haddana noo soo xirta shaatiga USC iyo hawii iyo ariga galay uu mukaale waxaan leenahay wax asdaqankii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud Xilligiisi iyo Sheekh Sariif baa la isdhaarsaday waxa la isku dhaarsay caasimadda Soomaaliya inay u dhaxayso hadaa diidan koow laysan saxiixaysan in caasimada laga raro magaalada Muqdisho waa koow labo waxa degdeg loo ictiraafayaa khaatumo laan iyo khaatumo